Charles de Gaulle markii ugu horeysay iyo imanka waxa u dhaxeeya farq weyn oo waayo imanka waa la hagaajiyay sidii bariya qaarkood maaha metro aan caadi ahayn marka inaguna waa inaan saa hore u barno qaybtii imanka Marseille baan ku socdaa Djibouti la Faransiiska Djibouti la Paris waan soo dhameeyay marka imanka halka waxaan sugayaa F-56 waa meeshii Marseille looga sii tagay hadii la helo الحمد لله رب العالمين مرحبا نبض مني والحمد لله و from Djibouti to Paris to Marseille سفركو سو دونا هنقضو اما بسكو سفر اما قاري اما طيان كل دبتي سنبولي السفر قطعة من النار وكا لكن الحمد لله مرحبا مني see you later